e naa adnt a my mahad abh maa rkaahadda ka hor baan dhahay labada orod mid ha la daayo in la yiraahdo mahad cambaasho waawacal mahad cambaasho dhulmahante maaha mahad cambaasho meel kalugii ka yimid in la sheegto oo la dhaho hadhow markii la isqabto oo maxaabiis ahaan loo qabto inay dhahaa mahad cambaashe in adeerkeeya ninkan aada arki doontaan waa ninkii taliyo ku-xigeenkii qaybta toddobaad ee ciidamada qaranka jamhuuriyadda somalilan inta uu dilay xabad ku dhuftay meydkiisa sawir selfia ka soo galay sawirka uu kasoo galay waxa uu u dira mahad cambaashe isagoo leh mahadow adigana waad ku xigtaa maanta wuxuu magan u yahay waxa uu sheeganayaa ninkay shalay wacalka ku tilmaamayeen nin walbo lasoo qabto maxbuusa nin walboo qarannimada somaliland kusoo duulo isagoo dulaysana halkaan la keenaya isagoo dulaysana camaradan kasoo muuqan doonaa qalaska maantay waa maxbuuska berito ama wacal ku sheega ama wax kale ku sheege ha isku dhiibin inu maganaha u noqonina abar labada odo mid ha la daayo ninka ragga waa kii go-aan yeesho ninka ragga waa nin go-aankiisa ka dhabeeyo yaan la cararin yaan la sheegan ha dhow yaan la dhihin mahad cambaashaha in adeerkeeya ورينا أدركا سوما هن شال مركات دبتينيسي شال مركات تدلية كحوجين كيس صور إنت استجقادو أدودي ريسي ميوس هن أدركا ها وايدين شيء دلني يرضا مجرتين كوكو على يانو سوما لنا وح كتهين ديجان كينوية ديجان كنا أودلتين مح موادينيناتين أداد محابيس نقطان حتى اسكو حقوق من نقطة إنسان نك كيمد بري بوساسين نقل إيوه كيمد iyo adigaan reer somalilan u dhashay isku xuquuq ma noqonaysiin isku si xataa ciidamada qarankood iinla macaamilayaan muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro sii faafi halgamaha oo meel fog gaarsiy xaqiiqada qasoon ayaa bannaanka keennaa mar walba janalka xaqiiqa production <Tipps> ah si toosah ayaad nooga daawanaysaan barnaamijkeenna maanta waa qiso cajiib ah waa qiso aan aad ula amakaagay taasi waxay caddaynaysaa waaqiciga guud ee dagaalkii ka dhacay magaala laascaanood kani waa xildhibaankii waa xildhibaankii qiyaamay labada jeer taliya mahad cambaashe waa xildhibaankii intuu dilay gadaalka toogta isku sawiray meydka taliya ibraahim ashkir oo ahaa taliya ku-xigeenkii qeybta toddobaad ciidamada qaranka jamhuuriyadda somalilan ama taliya ku-xigeenkii mahad cambaashe ka hooseeyey oo lagu dilay magaalada laascaanood haddaba meydkiisa intuu isku sawiray maydka taliya ibraahim ashkir rabbi naxariistii jannaha siiye intuu sawir isaga qaaday selfi ah ayuu mahad cambaashe u diray doonaa ninkan aan idinla wadaagi doono maantay wuxuu magan u yahay ama uu sheeganayaa sidaad muuqaalka kusoo aragteen ninkii ahaa mahad cambaashe oo uu taliya ku-xigeenkiisii dilay oo hantida ka qiyaamay oo uu meydkii isku sawiro u diray isagoo u goodinayo dhoor jeerna isku dayay inuu mahad cambaashe dilo waa adduun gablan tala adduunyooy maxaad galabacayn joogtay gablan tala adduunyooy maxaad galaba cayn joogtay maantay wuxuu magan u yahay ama uu sheeganayaa mahad cambaasho ina adeerkiis baan ahay mahad cambaasho ina adeerkiis baan ahay labada orod mid ha la daayo mahad cambaasho in la dhaho waa wacal mahad cambaashi in la dhaho waa dulli mahad cambaashi in wax laga sheego in hadhow la magan galo yaanla sku darin ciidamada qaban doono nimankan maxaabiista ah ciidamada gacanta ku dhigay waa ciidamadii qeybta todobaad dhammaantood waa laba ilmo adeero ah kuwa la qabtay iyo kuwa wax qabtay ciidamada qaybta toddobaad inta aan kiyaanada qarangelin inta kaleeto waxay dhammaantood isku dhaarsadeen inay difaacaan ama ilaashadaan qarannimada jamhuuriyadda somalilan ee lagu soo duula waxay wacad ku mareen oo ay isku dhaarsadeen inaa marnaba laga ogolaan cadowga somalilan ama dowlad goboleedyada soomaaliya ka tirsan ee deriska la'ah inaysan ka arrimin ama awaamiirtooda ays ka socon gudaha soomaaliya somalilan gacanta iyagaa ku dhigay iyagaa qabanayo iyagaa leh iyagaa le maaragtay maxaa kasoo doontay halkan qaranka ku dhawaaq qaranka ku dhawaaq ase le mahad cambaashi wa way dhibaateeyeen mashiino badanay u dhigeen xataa in la sumeeyo waa loo tashto waa lagu fakeray waa nin aad u taxadar badan waa nin aad u ad adag waa nin dhagar kastoo loo maleegayo og argagixisada iyo kuwa maaragtay cadiifadda waddooo laga tanbadiyey ee qarnimada somaliland ku soo duulay dhammaantood waxaa ka go-an inay dilaan ama ay khaarijiyaan oo nafta dhaafiyaan sareeye guuto mahad cambaashe oo soomalilan abaal weyn u gale mahad cambaashe dhayman kale ilaashaduu ka mid yahay runtii shacabka reer sool markii beenta iyo mare habaabinta loo sheegay markii dalkoodii deegaankooda lagu diray markii dagaal la geliyey kuwai burburinaya wuxuu lahaa ka jooga wuxuu lahaa ka daaya wuxuu lahaa somalilan a meeshaan ka arrimin doonto weligeeda shacabkaan yaa la qaxin war shacabkaan yaa la burburin war shacabkan waa shacabkeeni war waa shacabkan waa shacabkan u dhaarana war dadkaan laascaanood u dhalanin o isaga baxa waya intaasamaladu ilaaina taladii maalintaas u soo jeediyey mahad cambaashi maanta ma la hayaa maanta shacabkii banaankay ku nool yihiin shacabkii banaanadi maanta ku nool yihiin duruufa haysato waa la barakiciyey dagaalaa dhacay waxaa weeye natiijo rasmiya illaa hadda lama kala gaarin ilaa iyo hadda natiijo rasmiya lama gaarin qolyihii weliba u sacabatumay dagaalka natiijo ilaa iyo hadda kama hayaan dagaalka ha dhow marka lagu qabto mahad cambaasho ha u caban ha dhow markii lagu qabto ha dhihi mahad cambaashaha la dhashoo nin reer hebel oo reer hebelaa ahay ha dhow markii lagu qabto ha isku darin labada orod mid ha la daayo labada orod mid hala daayo mahad cambaashe in la caayo oo la jaaifeeyo oo la baha diloo la ilhaaneeyo baraha bulshada lagu dacaayadeeyo wallow dacayades waxba ka dhibeen in saraakiishiisi inta la dilay saraakiishiisi inta madaxa laga toogtay sawir la isaga qaado oo taliy ibraahim ashkar allaha u naxariiste intuu sawir isaga qaaday xildhibaankan ayuu u dir mahad cambaashe u yidhi adigna waa kusoo xigtaa maantay ilaahay wuxuu u qadaray rabbi wuxuu qadaray in kii la qabtabu u leeyahay mahad cambaashaa in adeerkeeya mahad cambaashaan la dhashay nin jaamac siyaada ah nin reer hebelo ah mahad cambaashaan mas-uuliga ah hadda waa halkii nin ee go-aanka gaaray markay iyagu argagixisada iyo isku dhiibaya huwanta markiy puntland ka waalaysay waa halkii ninuu yidhi deegaanka anaa u dhashay anaa u dhimanayo somalilan wax uga robma laha adduunyo waa taasamaantay waxaa waya ceeboma asturan haddii ceeb allah asturo la dhaho waad arkaysaan wax walba bannaankaa yaalaan qarannimada somalilan cid kastoo kusoo xadgudubto iyadoo dullaysan oo rafaadsan oo silaacsan ayay ka soo muuqan doonaan kaamirooyinka anigana waa soo gudbin doonaa aniga waxaaba u taaganah inaan fashilay qof walba oo kibir isbido qof walba oo adduunkan iska qaado fircooneeyo inaan dhul kala jarno inaan halkaan soo dhigno fadeexeyno ceebeyno ayaa u nool nahay waxaa weye banaankaan keenaynaa waad aragtaan waxa socdo maantay in huwantii jabtay in somalilan guulaysatay in qarannimadii loo diyaar garoobay difaaceedu shacab iyo qof walba isku dhaarsaday qof walbo halkaad like. joogta halgan ka geli kartaa somalilan difaaceeda diyaarinteeda iyo qarannimadeeda waa muqadas dhankaada ka hay barbarkee ka baxdaa waa bakeela qaleen aad baa mahadsantiin